asalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan daawadayaasheenna sharafta leh ee ku xiran janalkeenna ducooyinka la aqbalo iyo waqtiyada ugu habboon goor mee la aqbalaad ducooyinka waa qofkee qofka ducada laga aqbalo waa maxay shuruudaha ducada lagu aqbalo haddaba waxaad kaga bogan doontaa fideogan ee daawasho wacan inta aan adduunkan ku nool nahay nagama dhammaaneysa murugo xanuun cabsi dhibaato waana sababta adduunkan uusan marnabo kaamil u noqoneynin maanta murugo biri farxad maanta caafimaad biri xanuun maanta taajir biri faqiir haddaba nolosha adduunyada ayaa sidaas ah waxaan rabaa in aan idinla wadaaga ducooyinka la aqbalo iyo waqtiyada ugu haboon ilaahay waxaad baryi kartaa xilli walba wuuna kaa aqbalaa balse waxaa jirto waqtiyo ku habboon in la ducaysto haddaba waqhtiyadee ducaoyinka la aqbalaa ilaahay waa khayr badane waa deeq badane waa naxariis badane wuxuu u dhawaaqay addoommadiisa oo idil wuxuuna yidhi ibarya waa idinka aqbali baryadiinnii in aad ducaysato oo aada alla barido waa cibaadada dhabta ah maxaa yeelay markaad odrhanaysa yaa rabbi ee aad gacma horsanayso waxaad qiraysaa dacfigaaga baahidaada iyo raxmadda iyo awoodda rabbi bismiillaahi alladii laa yaduru maca ismihi shay-un fil ardi walaa fiassamaa wa huwa samiicu alcaliim waxaan ku bilaabayaa magaca ilaahay kaasoo aanan dhibin la jirka magaciisu shay jooga dhulka ama samada waana allaha maqalka iyo cilmiga badan haddaba waa maxay duco ducadu waa xiriir ama dhawaaq toos ah oo dhex maraya addoon daciif ah oo dhibban ama baahan culays iyo dhibaato saaran tahay ama kurbaysan walwal iyo xanuun hayo wuxuu addoonku gacmaha u taagayaa rabbigiisa oo awood oo dhan u sugnaatay ducadu waa hubka ugu khayrka badan uguna khatarsan ee uu qofka muslimka ahy isticmaalo gaar ahaan markuu shido ama kurbo lasoo gudboonaato haddii uu ilaahay kuu hiiliyo oo uu kuu gargaaro waxaa xaqiiqo ah in aysan jiri karin cid kaa guulaysan karta ama kaa awood badin kartaa sidaa darteed badi dacooyinka markaad muruga dareemaysa iyo marka kale haddii aad culays dareento xusuusnow inuu alla uun kaa qaadi karo hana iloobin inaad marwalba asiga ku kalsoonaato haddaba ayay anfacaysaa ducada dhabta ah ducada dhabta ahi waxay anfacdaa guud ahaan mu'miniinta waxayna noqonaysaa in lagaa aqbalo wixii ay rabbi weydiisteen oo khayr iyo wanaag ah in ay kaa celiso shar ama dhib kugu soo socday oo aadan ogeyn in ilaahay ducadiisa uu qofka ku siiyo khayr uusan ogeyn iyo in ajarkeeda loogu keydiyo maalinta qiyaamaha ee baahideedu aadka u daran tahay ilaahay ma hoojiyo addoon u baryay si daacad ah kuna baryey magacyadiisa sare ee qiimaha badan mid ka mid ah waa kuwee ducooyinka la aqbalo ee ugu qiimaha badan ducooyinka waxaa ugu qiimo badan midda uu addoonka rabbigiisa baryayo marka uu aad ugu baahan yahay isuguna duleeyo muxuu ilaahay ku yiri nebiga salllaahu caleyhi wasallam alla subxaanahu watacaalaa wuxuu nebi moxamed ku yidhi hadday addoommahayga aniga y kaa weydiiyaan anigu waan u dhowahay waana ajiibayaa du ducada qofka i barya alla subxaanahu watacaalaa addoonkiisa marka uu baryayo kama daalo kumana badato mana ku daalo oo ma dhibsado wuxuu rabbi ku farxaa goorta uu addoonkiisa culays iyo dhibaato la soo gudboonaato haddana uu xasuusta in alle uu yahay kan keliya ee ka qaadi karo uuna usoo laabta isaga maxay saxaabadu mar kale weydiiyeen nebiga waxay saxaabadu mar kale rasuulka salaallaahu calayhi wasallam weydiiyeen rabbi subxaanahu watacaalaa ma noo dhow yahay si aan codka hoos ugu dhigno mise wuu naga fog yahay oo codka kor baan u dhigaynaa su-aashaas kadib rabbi baa samada uga soo jawaabay kuna yidhi rabbigiin u barya si hoos iyo isdulleyn ay ku jirto haddaba waa kee qofka ducada laga aqbalo qof rabbigii xasuustay oo u toobad keenay oo lana yimid qalbi hufnaan ku jirto qofka runka sheegaya dhibkiisana u sheegtay alle gacmahana u hoorsaday sidoo kale qof xalaal quuto ah xumaan dulmi iyo xaaraan e ka dheeraaday haddii uu qofka xalaal quudanin uusanna ka dheeraarin dulmiga iyo xumaanta ducadiisa lama aqbalo sidoo kale qof aan rabbi ka baryin xumaan dulmi dembi iyo qaraabogoyn ee alla ka barya khayr wanaag dembidhaaf iyo cafiis waxaa kaleeto ka mid ah qof aan ka quusan raxmadda alleh oo aan dhihin waan ducaystay ducadeydana layga ma aqbalin qofka waxaa wanaagsan inuu ducaysto uu alla baryo laakiin ma aha qofkii inuu dhaho islamarkiiba ducadii waa in aan arkaa qof ku aadiyey ducadiisa waqti iyo goob ku habboon haddaba waxaa jira dad ducadooda si gaar ah looga aqbalo wuxuu rasuulka salallaahu calayhi wasalam inoo sheegay in ay jiraan qaybo dadka ka mid ah oo ducadooda si gaar ah loo aqbalo waxaa ka mid ah dadkaas kow qofka la dulmiyey qofka la dulmiyey ee xaqiisa la dhacay xuquuqdiisana lagu tuntay ee xanuunka iyo dulmiga addoommaha ka sheeganaya qofkaasi ducadiisa dhulka ma dhacayso laakiin ilaahay aqbalku wuxuu soo dejiyaa markii uu rabo qasab ma aha in qofka la dulmiyey horey ka arko cadowgiisa oo gubanaya qofka labaad waalidka u duceynaya caruurtiisa waalidka u duceynaya caruurtiisa in uu ilaahay hanuuniyo xifdiyo kheyrka waafajiyo oo xaqa ku toosiyo qofka saddexaad waa qofka musaafirka ah sidoo kale waxaa la aqbalaa ducada qofka musaafirka ah qariibka ah ee ka fog dadkiisa cabsi iyo culeysna hayaan qofka afaraad waa qofka diinta kugula walaalooba qofka walaaltinimo alle dartii kugula walaaloobay oo ka maqan kheyr ugana duceynaya walaalkiisi walaaltinimo ah walaaltinimadiisuna ay tahay mid dar alleh iyo wanaag iyo in laga wada shaqeeyo wanaaga haddaba waxaa jira waqtiyo gaar ah oo la aqbala ducooyinka waqtiyadaasi waxaa ka mid ah kow ducooyinka waqtiga aad salaada tukaneyso labo ducooyinka habeenkii saqda dhexe saddex ducooyinka salaada inta aan la gelin iyo kadib afar ducooyinka waqtiga soonka shan ducooyinka waqtiga uu qofka xajinayo lix ducooyinka waqtiga roobka da-ayo toddoba ducooyinka waqtiga xaaladaha adag waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iideysateen ducooyinka la aqbalo iyo waqhtiga ugu habboon fadland asxaabtaada kale u sheergaray si uga faa'iideystaan اهلا كي اللوبي الفيديو و لايك سارتو والسلام عليكم